السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بروين إيو مدن أيال كلانتي هبون إذي الهان تيمبا سيدو كالي سند وناكسن سند كعصوب لابد كون إيو سقال إيو طبانكا وحان قبي هان تيمبا إذي لين هاي سند وناكسن برنامج كا هنقات كا هرومر كا عدد كان مانتا وواح عدد كي وقوهوري سند كعصوب لابد كون إيو سقال iyo tobanka jumcihii ugu horeeyay ayaa si toos ah oo idin kaga imanaya television kalabaad RTD hadaba barnaamijka hanaqaadka ee aadadkan maanta waxa aan kaga xog warameyna waaxda dhinaca dhaxdhaxaadiyaha jamhuuriyadda ee mediaturka taasi oo aan ku lafaguri doono hawsha culus ee uu qabto xafiiskaasi mediaturku waana aan hawlaha u qabto xafiiska mediaturku si ballaaran aan uga wareysani doonaa dhaxdhaxaadiyaha jamhuuriyadda Dr. Qasim Isaaq Cusmaan oo ah marti sharafka koobaad ee barnaamijka hanaqaadka iyadoo sidoo kalena mas'uuliyiin kale aan khadka telefoonka ku wareysani doono hadaba waxa aad si toos ah u bilaabaya barnaamijka hanaqaadka oo aad wixii talo tusaale iyo su'aalba aad ugu soo gudbin kartaan marti sharafka koobaad ee barnaamijka oo ah dhaxdhaxaadiyaha jamhuuriyadda Dr. Qasim Isaaq Cusmaan marka hore ku soo dhawow barnaamijka hanaqaadka sanad wanaagsan ee mudan dhaxdhaxaadiye sanad wanaagsan waa tahay een hadii aan hortaba aan ku horeyno su'aalaha halkan aan ugu hayno dhaxdhaxaadiyaha jamhuuriyadda bal marka hore een Dr. Qasim Isaaq Cusmaan waa tahay dhaxdhaxaadiyaha jamhuuriyadda bal anaka iyo dadweynaha waxaan noo iftiimisaa hawsha culus ee xafiiska mediaturku qabto بسم الله الرحمن الرحيم انتن سؤاشاغا انتن كجوابين وحن فرصد دي سند كي عصوبين ان كفاي ديستان دونية سيدان ورجيو مدحوينها جمهوريادة مرودي كوباد ودالك برومي منيسترك وزيرينك ايو ديبتيت ايو رير جبوتيبا وحن ليا هاي سند واناكسن mid labaadna waxaan doonayaa inaan sheego dadna gam maqan oo dhintana ilaahi jannadiisa ha ka waraabiyaan leeyahay dad bukana ilaahi caafiyaan leeyahay iminka haddaan u soo laabto su-aalkaaga waxa weeyaan mediaturka waxaa la asaasay 1999 waxaan u malaynayaa taariikh dib haddaan u soo noqonno kii waxaa la badan xasuusanaynaa jirta waa sanadkii reer Jabuuti u doorteen Ismaaciil Cumar taladii wadanka u dhiiban weeyaan 8 Abriil kandidaat waraaq waa loo voteeyey 8 May madaxweynuhu noqday mediaturna wuxuu asaasay 12 May kun iyo sagaal boqol iyo sagaal iyo sagaashanki yacni shaqada markuu qabtay dabadeed 3 dabadeed dhawuu qabtay markaan maxaan qabanna hadday tahayna waxa weeyaan annagana sidaad u sheegteen waxaan dhexdhexaad u nahay dowladda iyo shicibka yacni horta dadkii waxaan doonayaa inaa ogaadaan inaan nahay dad independent inaan nahay yacni qof oo atashanna mana jirto annaga shaqadeenna baan qabanna markaan waxa weeyaan shaqadan qabanayno qof shaqa lacaga lagu qaada maaha wax macaasha dowladdan ka qaadana maahe waxa shaqa lacaga lagu qaadana maaha markaan waxa weeyaan shaqada siduu u socoto haddaad leedahayna waxa weeyaan qofkii cabanaya markuu noo yimaado horta waxaa weydiinaa inaan yacdi intana annagaan noo imanin hadduu meeshuu ka shaqaynayo isaga iyo qof haddaa isdiidaan meesha waxay leedahay su-aashaasi waan u soo laami doonaa waxaad sidoo kale noo macnaysaa qaybaha kala duwan ee xafiiska mediaturka waxa weeyaan sidaad u aragteen maalintii hore markaad noo timideen xafiiska 7 biro uu ka kooban yahay mid kasta shaqaalahaad meeshaad ku aragteen mid kasta departement bay iska leeyihiin juristina waan leenahay kuwii kale waan leenahay yacni qofkii cabanaya demaandkiisa markaan aragno qofkii u habboon
oo dossierga oo tretel laha banu dibna iyaga treteya iyaga suiveya laakiin yari qof kasta anoo yimaadana isla maalintiba qof aan ka niraaho barritoole noo soo noqo mana jirto isla maalintibaana baan itidina dossiergiisa waa tahay haddaba sida aad kula socotaan kol kasta oo barnaamijka hanaqaadku baxayo waxa aan idiin soo diyaarinaa qormo aad u ballaadhan oo iyadu ka xog warramaysa kolba goobtaan ka warramayno waxa haddaba aan idiin soo diyaarinay qorme iyadu qormo ka xog warramaysa hawsha culus ee uu qabto xafiiska midyatiirku iyo aasaaskiisaba ee guddoon wacan qormada horta xubintan waxaa idiin soo bandhigaysa shirkadda korontada jabuuti ee a d d jamhuuriyadda jabuuti oo ah dal ay si weyn uga howlgalaan waaxyaha kala duwan ee xafiisyada dowladda iyo waaxyaha gaarka loo leeyahay iyo qaybaha kala gadiisan ee bulshadaba sanadkii 1999-kii kolkii hoggaanka dalka uu qabtay madaxweyne ismaaciil cumar giile waxaa isla sanadkaasi bishii uud dhagalay madaxtooye uu ku sameeyey dhexdhexaadiyaha jamhuuriyadda ee midyateerka oo hawshiisa shaqo ay tahay harow marinta hanaanka dhinaca maamulka xafiiska dhexdhexaadiyaha jamhuuriyadda ayaa ah goob iyadu qaabilsan dhexdhexaadinta dhinaca mujtamaca iyo dhinaca shaqsiyadeedba waxaana lagu soo hagaajiyaa dacwadaha iyo codsiyowga kala duwan oo kadibna dhexdhexaadinteeda iyo ka odayeynta khilaafkaasiba ay u howlgashaa xafiiska dhexdhexaadiyaha jamhuuriyaddu waxaana ka howlgala xafiiska dhexdhexaadiyaha ee midyateerka dhalin reer jabuuti ah oo leh aqoon iyo xirfadba kasoko caasimadda waa xafiiska dhexdhexaadiyaha jamhuuriyaddu uu xarumo ku leeyahay 5 gobol ee dalka gudihiisa waa kan ducaale cabdulqaadir ducaale oo ah chef de département délégation kana mid ah mas-uuliyiinta sare ee xafiiska midyateerka oo nooga warramay hawsha uu qabto xafiiska dhexdhexaadiyaha jamhuuriyaddu sidaad u ogtihiin midyateerku shaqadeedu waxa weeyaan wixii litiishka imaada shicibka iyo xafiisyada dowladda marka sidaan u xallin karaynaba horta waan u xallinaa wixii aan annaga shaqadeena ahayna serviisyadii concerneyga ayaan u gudbinaa shaqo culus baan haynaa oo mataqaanaay shicibka faa'iido badan u leh dacwadaha noo yimaada waxay u badan yihiin inta dambe dacwada titrafonsiya dhul laysku haysto dhul mataqaanaay xaafado la rarayo maadaama magaaladii imika ballaara mashruucyadiina bateen magaaladiina ballaaratay raayro waxaa jira xaafado badan oo dee brojeye laga dhisay iyo de dadkii dhulka deganaa jago sidii loo siin lahaa iyo mataqaanaay sidii ay dhul kale u heli lahaayeen ayaa badi aan ka shaqaynaa haddaba 24-kii bisha Disembar sanadka 2018 ayaa warbixinta sanadlaha ee xafiiska dhexdhexaadiyaha jamhuuriyadda ee midyateerku uu gudbiyey madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Giile waxaana ay ahayd mid ay madaxweynaha jamhuuriyadda ugu soo gudbiyeen hawsha ay qabteen sanadkii 2018 sidoo kale waa xafiiska dhexdhexaadiyaha jamhuuriyadda ee midyateerku uu madax ka yahay guddiga qaran ee xal u helista cashuuraadka kulankii lagu dhaqaajinayay guddigaasi qaran ayaa 16-kii bisha Disembar sanadka 2018 ka qabsoomay xafiiska dhexdhexaadiyaha jamhuuriyadda ee midyateerka waxaana guddigaasi ay u xilsaaran yihiin arrimaha wada xaajoodka iyo wadatashiga cashuuraha waxaana guddoomiyey dhexdhexaadiyaha jamhuuriyadda Dr. Qaasim Isaaq Cusmaan iyo wasiirka miisaaniyadda mudane Buudi Axmed Roble iyada oo sidoo kale u joogay guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Jabuuti mudane Yuusuf Muuse Dawaali waxaana ay qayb ka yihiin waaxyaha gaarka loo leeyahay guddigani qaran ee xalista khilaafaadka cashuuraha waxaa sidoo kale munaasibadda lagu dhaqaajinayay guddigaasi qaran ee xalinta khilaafaadka cashuuraha u joogay agaasimaha guud ee cashuuraadka mudane Guleed Axmed Yuusuf iyo agaasimaha guud ee Hotel de Zampo mudane Siciid Gille waxaana hirgelinta guddigani uu ka dhashay fadhiyowgii qabsoomay sanadkii 2015-kii ee looga hadlayay waaxyaha cashuuraadka dalka
wadaba isku geeyo waa xafiiska mediateerka looga fadhiya hawshiisa shaqana ay tahay halista iyo dhaadhaadinta khilaaf kaste heer ku doonaba ha gaarsiisanaaday habeentan waxay idiin soo bandhigaysaa shirkadda korontada Jabuuti ee ADD. Waatay waa qorbadaasi ballaaran ee aan ka soo diyaarinay xafiiska dhaadhaadiyaha Jamhuuriyadda ee Mediatirku ee hawsha uu qabto iyo sida uu u howlgalo mudane dhaadhaadiye sidee baad u aragtaa adigu qormadan aan ka soo diyaarinay hawsha uu xafiiska madaxa ka tahay qabto. Wallahi aniga maalintii baalkaad samaynaysay waan joogay laakiin xafiiskayga aan joogay iminka sidaan arkayana yacni si fiican dadki siduu u fahmi lahaan baad u samaysanna wana ku mahadsan tihiin baan leeyahay shaqadiina si fiican baad u qabateen baan leeyahay. Waa tahay sidoo kale waxaa u furan bulshada ina daawanaysaa meel kasta oo ay ku sugan yihiin khadka telefoonka oo ay soo adeegsan karaan wixii talo tusaale iyo su-aal bana ay ugu soo gudbin karaan marti sharafka koowaad ee barnaamijka oo ah dhaadhaadiyaha Jamhuuriyadda Dr. Qaasim Isaaq Cusmaan oo aan ka wareysanayno noogana xog waramaya hawshaasi culus ee xafiiska mediat tuurku uu qabto mudane dhexdhexaadiye sidaad soo sheegtay qormadan aan ku sheegnay tan iyo 1999 kolkii hoggaanka dalka uu qabtay madaxweyne Ismaaciil Cumar Giile ayaa xafiiskaasi la aasaasay aduu tan iyo sanadkii 2016 ayaa tahay madaxa xafiiskaasi dhexdhexaadiyaha Jamhuuriyadda dacwadaha ugu badan ee lasoo dhigto xafiiska dhexdhexaadiyaha Jamhuuriyaddu maxay kala yihiin? Waxa weeyaan waxaan horta aniga qofkii afraad baan nahay kun iyo sagaal boqol iyo sagaal iyo sagaashankii markaa la asaasay ninkii ugu horeeyey mediateerka noqday wuxuu ahaa Xasan Faarax Migil, waxaa ku xigay Cabdulqaadir Ducaale Waciis, waxaa ku xigay Suleymaan Miyir Cali baa ku xigay. Animika sidaad u sheegtay laba sannadood iyo waxaan u malaynaya guugu aan jooga. Iminka haddaan u soo laabto su-aashaaga, haddaan u soo laabto horta dacwadaha noo yimaadana way badan yihiin, laakiin dacwadaha markaa noo yimaadaan sidan kuu sheegay annaga waxaan isku daynaa aniga iyo shaqaaladeediba waxaan isku daynaa isla maalintiiba qofkii dacwadda uu la yimid inaan la kulanno isla maalinti. Qofkii dacwadda markuu keenana su-aasha ugu horeeyey aniga markaan isoo galaan aan weydiiyo waxa weeyaan dacwaddii warqaduu ku qoray inaan wax isaga u qoray inay tahay ama inaan wax loo qorina inay tahay. Markaan hadduu yiraaho waxaanana iska qoray, hadduu yiraahana waxaan ka yiraahaa bal wixii warqadaad ku qortay i waran afka ka sheeg baan ka yiraa. Hadduu yiraaho waa lii qorina de waan u akhriya waxa warqadaa ku qoran. Tanna waxay ka timid waxa weeyaan marmar waxay dhacdaa dadkii warqadda inaan loo qoro ninkii aad ka cabanaysa markaan warqadda aad keentid annaga yacni waxa weeyaan ninkan horta waxaan eegayna dacwadduu noo keenay inay yahay dacwad inaan annaga wax ka qaban karayno ama inaan ka qaban karin baan eegna. Waxaa la jirta ibika sharci ahaan in iyo islaantiisa ishaysto annaga meel aan ka soo galayna ma jirto. Haddaan garanayno dad aan garanayno waan ahaan aan waanayna hadday tahay maahe sharci ahaan faraha lama soo gali karayno. Arrintii labaad annaga waxba aan ka qaban karin waxa weeyaan arrin maxkamad oo jirto, maxkamadda yacni wax keliga arrin maxkamad jirto oo wax ka qaban karayna waxa weeyaan maxkamadda qofki markaa ku xukunto oo qofki xukunkii maxkamadda hadduu diido qofki waa la talin karayna. Hadduu qofki markuu noo yimaado qofkii wax diidaya xukunkii maxkamaddu diidaya waa la talin karayna, waxaan oran karayna walaalo waa waxa weeyaan waa maxkamaddii
مركان سيدا نشغينا وسيدا قفكي مركان ورقدي سمركو نوكينا ورقدي مركان رغنو ورقدا وحان اتبينا سيرفيسكا اللغا عبانيا نتبينا وحان نراهنين كان وحان بوشيغي ياي وحان حق بل وحد كاقبتان نوم معنية انتبدا دادك سيدا لمن نبي انتبدا وينو سوجبابا داد نو سوجبابين نواجرتا لكن يعني وحوي يعني انت بدن وينوسو جبابا يعني مركز تبا يعني كله انت بروبلم او اندمين هدونا من قهد لدونا لكن وحوي يعني دتكينا لشقينا يو دتكي دتكي كعبانا يان وراقها مركان اسو الدرنا دبادت هدا ينوسو جبابي ويان كمان حرنو وانتاقنا لتر درابل ورقد لباد بنو قرنا كيس الدحاد بنو قرنا حتى بيروح حتى وانكد بتقنا سيدا دراد ديد يعني وحن ورلها وحالة بدن وانكوغ ليسان ويسكجرت كل قدد كاسي اي دعوة ايدي سو قد بيان اني كون عاد ادرتان قبتي دعوة داسي عباشد ويكجرتي سيدي بات كل عدا حادثيان كل قاس وحويان واسيدان كوشي قد يعني وحن وحي يلا قفك دعوه ده وحن وتبينا قفك يلا قد الله دعوينا يا بنو تبينا مركان ود مركان وتبينا ده بدد قفكان اما دعوه ده والله عبد الشيد الله شيغي اما وديده اما ويله هدو ديدنا دي وحن اسكو دينا يا عدي انن يا عدي ورتا دبات حوغ لو وحن غهيس وحا ويان قفك عبني هدو رنت شيغي وايو تنوا دبات ويان مرمر وحي دعدا يا علي وحالدا اسكو يراهن سيرفيس كان لغا ابني يو نينكي ابنينا وحي اسكو يراهن بين لي مدا وحن وحنا قران ما يا علي سيده بو يغ يري و سيده بو يغ سميهو ماركو ليا وا شيكو يغا و دخيسويان نغا تن ما اوغان كارين منغا من دونينو كمان انن اوغان لكن وحو ويان انت بدن اني شخصيا يا علي هدو يقول عسلاته و سيرفيسكي اللغا عباني هدو ويسو جبابي وايو أما هدو جبابكو لراغنا وان كدبتاقا يعني مركان يعني ونوم وان ولا حدانا وان ولا شكيسانا انت بدنا سوليسيونا وان هلا هدي ان كوي لغا عباني اي حبيراتو جواب ايدين علوايان طلابات هكتير قادتان مايتا النغا يعني وحوويان دقفكي هدو ديدو هدو نقابل وايو أما هدو نوسو جباب واينا وحن كري وايننا رابور آنويل كي مدحوينها جمهورية دا أنو تبينينا بانكو درناهم الواتها هذا بأفريقيا لما تركي بشن سنة بشي عن كسو جدبني سنة كلا بكون سديدي طبعا مدهوينها الجمهورية دا أياد وجود بسين رابور أمبا وهيابي سنة كلا بكون سديدي طبعا أتكسر شقيسين رابور كاسي سديب وكل بحي مهاسي هاي وهيابها رونهان ووين كحسنا رابور كان هرت الشام ميل بانكو قبيدي وحويانو markii hore waxa weeyaan intan dacwado noo timid midii labaad waxa weeyaan intan oo aan dhameeyne midii saddexaad waxa weeyaan waa wixii oo aan dhameeyne aan ku guuleysanay midii afraad waxa weeyaan wax dhibaato la kulanay ki shanad waxa weeyaan waa recommendation ma yaani maanta dabadeed waxaan oo kale sidoo u dhicin waa tala oo dawladda la tageyno weeyaan مركان سندن يعني بقول إيو كوبي إيو تبان دعودود بانو تميدي بقول إيو كوبي إيو تبان دعودود مركان نو تميدينا بقول كي بس ديتان وان ترتيني وان حلسين وان حلي ماي وان ترتيني بقول كي لحدان با وان حليني مركان وحويا يعني وحي انكري ويننا
ويسكجرت وحن كرنا ويننا وان تبيني مركان يعني مركان ولا كلني ومدحوينها وحن مركان وشجننا يعني مدحوينها كمان يعني ونو بلن قادي إنن يعني وحي حل نو إننا حل إنو إلي دونا إنو يعني ونقا أجوغو ويعني وحن قباننا ونقفاني إنن يعني حقنا شغدا سيدان كو ودنونا ونلتلي واتها يحضبا إن سند عصوب أيان صوغ لنا لابد أكون يسجل يطبعن كا إن حفيز كمديا تيركو أما ده هذه الجمهورية ده ما حصلنا تكلم بكون سجل يطبعن إن أقر شيء سن سدوهير قلنا دعوة ده وهرسن دعوة ده نو حر يعني كل دعوة ده نو حرنا كما حرين إلى أنت أما يعني إلى أنت حل نو هلين هدان كري وينون ده سيدان كوشي جو وانتبين دون لكن وحويان ولي وحالة يعني بقول كبلباتن ولي بانو حد بقول كبلباتن وحير ما يعني بالذات قفكي او دباتي سن وحوين باو تهي بروبليم كي سهدو دمو واي وحوين باو تهي مركان سيدا دراد ديد يعني ايمي كسنة دن سيدا دو ركتين و ريبورتاش كا اتكتو سيزين وحا كوميسيون دو كونسيلياسيون فيسكال وحل غيرا تاسيبان وينغو بريم باهد مركان يعني ماشي أنكو جوكساندي بانكو ودي دوننا واتهاي وها حسيد مدان إن حفيز كمدياتيوركو ووكيلا أما ديلوغيو كولي ياي شانتا قبالة دالك قديهيسا مهاي تاي هاوشا اي قبطان ديلوغيو داسي قبالة دالك قديهيسا وجوغ مدياتيورك شان قبالود وحمد ديستريك كستاوحان كولينا هاي ريبريزانتابان كولينا أنيغا ميديا بحال كان شقدي مدياتيوركا مالينتان قبطي todobaad dabadeedna shantii gobolna waan tagay odayaashi delegeegi meeshan ku leeyahay iyo yaadi komiseerki president du conseil regional dadkan oo dhan waan isku kankeen markaan dadkan delegee meeshan ku leenahay waxan ka yiri war waxad xaqiina ad ku xallili kareysiin meesha prefet ba jirayo okal general ba jirayo waxa president du conseil ba jirayo واحد ماشى أتكون حلل كريسين دت كمجال ده إلى جبوتها نقول عدمن يعني واحد من كريسين قدامي أتي ترد إنفورماسيون سيدي أن نجر رابور كأنكو سميننا واحد مسنا نو صدر واحد كري ويدنا نو صو طبيعي مركاي نو صو طبيعي أن نجر بالكستبة بالكستشن تيدا بنسكون لماذا قف كستو وحي ديستريجيسا وحي دباتا كو أركي أما وحي قدامي أما وحو كري واينا ونليما دا مركان يعدي مرمر وحي دعدا دا إنا نانيقا أيو إكيب كيجي وسياشك إنا حتى ديستريغان تغنو و أرنتان ديستريغا سيدو داتك إلا جبوتو أوي منين وحن اسكود دينا إنا نحقوغا أنكو حلنا مشاكلك واتهاي هدبا وحا عن فلا اندد فرابدان امي كاي نوصو بيرايان او اكوصو حربيان برنامج كهنقاتك ايوكو سيدو كرانا حددك اينا داوانا يا ميل كستي كسوغي يين خطكا تليفونكا سوا ديكسان كرا وحي طلو تصالي يسوال بنا وصو قدبين كرا مرتي شرفكا كوباد اي برنامج كا واحد عدا هاديا جمهورية دا دكتور قاسم إساق عثمان وحانا اي تهاي ميدان رنهان كلا فقورا ينو هوشا سي علوس وقبطو حفيزكا دادا هاديها جمهورية دا وصديان صورشيك نيبا تانيو كوساقال بغولي ساقال يساقاشان كي كولكي وغانكا دالكا وقبطي مدعوينها جمهورية دو لاساسي اسي لوغو دادا هاديو وحيها كالدوين دينا حفيزيا دا دولد دا يوصيدو كالي شعبكا وحا حسيد مدن مدن دادا هادية كسوكو حفيزيا دا دولد دا وحيها غار كالولي يهي ايو شخصيات غارة هذه يكو أي دعوة أكاد هايسو كوا دعوة دو دما ينديسو قد بيها وح شخصياد أنجا وح شخصياد أو دد إسكو هايستان يعني أنجا أرنتان مانا قلي كارين يعني ددان قرنينو هدا يهين دي ساحب تنمو يعني أن إسكو دينينا ما هي شرعيهان يعني وحوي يان لبا شخص وح إسكو هايستا مانا دبا قلي كار وحياها بريفيغا أمبا سكتير بريفيغا iyo shakhsiyaad hadii ay daacwad ka dhaxayso sector privé hadda yihiin sector privé wayno iman kariyan imika dad badan entreprisedi privé u ka shaqeeyna wayno yimaadan yaani daacwada ay leeyihiin wayno la yimaadan annaga kamaan sidoo administration oo kale uladan kamaan wanu qorna
يعني أنت بدنا يعني ما بدنا لكن مركانو يمدان ونسكت دينا سدو يعني قفكي أنتربريز بريفي أما وكعبنا ينا إن واحد دان وقبان كرنا ونقبان نوم واتهاي هذا بقى وحن مركان فرصة سين إن ضد كاس لوسو حرمية إن خ واتهاي كسكو وهذا وها إمك خدك تلفونك سيتوسا وجرة وزيرك جرسورك مدني مؤمن أحمد شيخ أوان خدك تلفونك كوري سن الدنو إن جمعة ونكسن كسر دبو برنامجك هنقاتك مدني وزير أذكركم عشان تايوان الدوه واتاي مؤمن أحمد شيخ واتاي وزيرك جرسورك وها برنامج كان قاد كان قصو مرتقى عني لحد هذه الجمهورية دا دكتور قاسم إساق عثمان عضية تاي وزير كي جرسورك مع عدالة دلكا وذا شقين إتلاج أي أدين كده هيسا وزارة جرسورك أي أن ماذا حكت هاي هي حافظ كميديا تركا ولا شقين بحد وين بعنا كده هيسا ليش مركز ودوت دعوة محكمة ده حكون قف كي لهير قليل وياه dadk barkood isaga u tagaan isaguna markaa waxa war dacwada maxay u fuli laadahay buu jiraa warqad buu noo soo qoraa ama telefoon buu noo soo diraa markaas aan dacwada aniga gacanta ku qaadanaa oo waxay u fuli laadahay halkii ka qaalkii ka kharibantay ama halkii ka joogto aan doodoona markaa wala shaqeynta naga dhaxayso waa to aad wanaagsan waana ku mahadinayaa doktorka oo nu mahadinayaa doktor qasim واتهاي إن آدية بضمة سنتهاي وزير مؤمن أحمد شيخ وهو وزير كجرسور كقابل سنة أرمها جلشة وان ورئيس جاسي نوجو ورمي إن وده شقين تكده حيسا إسقى يوسف دوكله حفيز كمدياتور ك إن مدنى إن نحده هدي وان مغليسي وزير كجرسور كمؤمن أحمد شيخ وده شقين تاسي وشجعي إن أدو سيدو وركتا وده شقين تأذن كأي وزير الجرسور كأذن كده حيس النجاي وزير ك وزير ك جستيسك وحوي ينسيدو إسقى وشجعي يعني دعوت دتك مركي نلي مدان يعني وحن نجا لنا أنكو دمن كري ويننا سدوا السجا وشجنا نجا وان ولا ونطجا أما ونط تلفونية أما مرمر وحي دعدا ددو ولو حكمي ويعني لكن سيرفيس كا اللقى أبنية مرمر وحي دعدا إن الديدان حكمك دي ديس ما هلاكن وحويان ويسكع عناد ويان يعني سون نقوب الريتولي سون نقوب بسيدا ما ها أبيل بنكا سمين دون نئي وحن بايرا مركان دعوت كستا ومحكمة وحنا لقا بنكا ريسا مركان رقنونا يعني وزير كستبا مؤمني يو وزير كستبا ونطقا وان ولاش كيسانا يعني وحا إلقا بنكا ريان ويلقبتن تلنا ويسيا يعني وادد وسفي عن إلى الشقين يويا واتهاي إن هذا وها أن قرمضي أن كصد يرني واحد عدنا عاد هذا هذه أنت مديا تركيا يعني مركلة وقول لنا الضوضاء شا أنت نقص بيريسا قدون وعن قرمضة كذب أيان سكوس نقولنا ضدكنا وحي طلاء تصالة يسؤال بيهيان أيوسو قدبين كرام مرت الشرف ككبادي برنامج كي قدون وعن مركلة قرمضة عصي buuti oo ah dalay si weyn uga hawlgalaan waayaha kala duwan ee xafiisyada dawladda iyo waayaha gaarka loo leeyahay iyo qaybaha kala gadiisan ee bulshadaba sanadkii 1999kii kolkii hoggaanka dalka uu qabtay madaxweyne Ismaaciil Umar Giile waa isla sanadkaasi bishii uud dhagalay madaxtooyo uu ku sameeyay dhexdhexaadiyaha jamhuuriyadda ee mediateerka oo hawshiisa shaqo ay tahay harow marinta hanaanka dhinaca maamulka xafiiska dhexdhexaadiyaha jamhuuriyadda ayaa ah goob iyadu qaabilsan dhexdhexaadinta dhinaca mujtamaaca iyo dhinaca shakhsiyadeedba waxaana lagu soo hagaajiyaa dacwadaha iyo codsiyowga kala duwan oo kadibna dhexdhexaadinteeda iyo koodayeynta khilaafkaasiba ay u hawlgashaa xafiiska dhexdhexaadiyaha jamhuuriyaddu waana ka hawlgala xafiiska dhexdhexaadiyaha ee mediateerka dhalin reer Jabuuti ah oo leh aqoon iyo xirfadba kasoo caasimada waa xafiiska dhexdhexaadiyaha jamhuuriyaddu waxa rumo ku leeyahay shanta gobol ee dalka gudhiisa
واكن دعالي عبد القادر دعالي او شيف دي ديبارتمون ديليغاسيون كان ميدا مسؤولين تسري حفيزكا ميدياتيركا او نوغو ورمي هاوشا وقبتو حفيزكا دادا هاديا جمهوريتو سدادو وقتهين ميدياتيركا شقدي دو حويان وحي اللي تيجكا إمادا شعبكا يو حفيزة دولد مركا sidaan u xallin karaynaa horta waan u xallinaa wixii aan anaga shaqadeena ahayna serviceyadii concerneega aan u yeyno gudbinaa shaqo culus baan hayna oo ma taqaanay shicibka faa'iido badan u leh dacwadaha noo yimaada waxay u badan yihiin inta dambe dacwada titrafonsiya dhul la isku haysto dhul ma taqaanay xaafada la rarayo maadaama magaaladii imka ballaaran mashruucyadiina bateen magaaladiina ballaaratay raayro waxa jira xaafado badan oo projeyo laga dhisay iyo dadkii dhulka deganaa jago sidii loo siin lahaa iyo mataqaanay sidii ay dhulka loo heli lahaayeen ayaa badiyaan ka shaqeynaa haddaba 24kii bisha December sanadka 2018 ayaa warbixinta sanadlaha ee xafiiska dhexdhexaadiyaha jamhuuriyadda ee mediaterku uu gudbiyay madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Umar Gelle waana ay ahayd mid ay madaxweynaha jamhuuriyadda ugu soo gudbiyeen hawsha ay qabteen sanadkii 2018 sidoo kale waa xafiiska dhexdhexaadiyaha jamhuuriyadda ee mediaterku oo madax ka yahay gudiga qaran ee xal u helista cashuuraadka kulankii lagu dhaqaajinayay gudigaasi qaran ayaa 16kii bisha December sanadka 2018 ka qabsomay xafiiska dhexdhexaadiyaha jamhuuriyadda ee mediaterka waana gudigaasi ay u xilsaaran yihiin arrimaha wada xajoodka iyo wada tashiga cashuuraha waana gudoomiyay dhexdhexaadiyaha jamhuuriyadda Dr. Qasim Isaaq Cusmaan iyo wasiirka miisaaniyadda mudane Boodi Axmed Roble iyadoo sidoo kale uu joogay gudoomiyaha rugta ganacsiga ee Djibouti mudane Yuusuf Muuse Dawali waana ay qayb ka yihiin waayaha gaarka loo leeyahay gudigani qaran ee xalista khilaafaadka cashuuraha waxaa sidoo kale munaasabada lagu dhaqaajinayay gudigaasi qaran ee xalinta khilaafaadka cashuuraha u joogay agaasimaha guud ee cashuuraadka mudane Guleed Axmed Yuusuf iyo agaasimaha guud ee Hotel de Zampo mudane Saciid Gelle waxaana hirgelinta gudigani uu ka dhashay fadhiyowgii qabsomay sanadkii 2015 ee looga hadlayay waayaha cashuuraadka dalka wadaba isku geeyo waa xafiiska mediaterka looga fadhiya hawshiisa shaqona ay tahay halista iyo dhexdhexaadinta khilaaf kaste heer ku doonaba ha gaarsiisanaaday waa tahay waa qormadaasi labaad ee ku celiska ah ee aan ka soo diyaarnay waxdaasi dhexdhexaadiyaha jamhuuriyadda ee mediaturka oo marti sharafka barnaamijkuna uu yahay mediaturka ama dhexdhexaadiyaha jamhuuriyadda Dr. Qasim Isaaq Cusmaan oo isagu nooga warbixinaya howlaha culus ee xafiiskaasi mediaturku qabto mudane dhexdhexaadiye shaqooyinkiina sidoo kale waxaa ka mid ah dhinaca waraaqaha iyo arrimaha dhinaca jagooyinka oo khilaaf badan marmarka qaar uu qabso ka dhaco taasina iniku aad dhex gashan bal howlahaasi shaqo iyo kara nooga waran annaga shaqadeena inta badan waxay ku badan tahay dacwadaha shaqada haddaan u soo noqono su-aashaasi waxaa iminka khadka telefoonkaasi toosa ugu jira wasiirka miisaaniyadda mudane Boodi Axmed Roble jimco wanaagsan mudane wasiir kusoo dhawo barnaamijkan qaadka waan dhawahay waa tahay mudane wasiir waxaa marti sharafka koowaad ee barnaamijkan qaadku yahay dhexdhexaadiyaha jamhuuriyadda Dr. Qasim Isaaq Cusmaan bal marka hore wada shaqayn intee le-eg baad idinka dhexaysa xafiiska mediaturka iyo wasaaradda bijiyega ee aada madaxa ka tahay waad mahadsan tahay marka annaka iyo dhexdhexaadiyaha qaranka wada shaqayn joogta oo toosa ayaa naga dhexaysa waxa uu ku hawl leeyahay ay dowladdu ay u cayimatay hay-addaasi si ay marka uu khilaaf dhex yimaado shacabka iyo hay-adaha dowladda inuu inta maxkamad iyo dacwad la isla gelin inuu kala dhex galo labada qaybood dhageysto xal
أو حلنا كسوة سارو هالكا مركارة دعوذها هايدها الدولدة أم بعد مسراسيون قال لقاح وانا يو وحل سارنا انت بدن النقا وحا نقا عودا دادك بايع مشترقة يا انت بدن عبشان نقا شاكتا دينا عاشوراها هالنقطة أم بدينا عاكلة وحيه كلكا وحكا يفسدتو دولد وح أي كيف شتو بروسيدور دي ويا لي يي انت بدن واحد ما نضاف كي مادة يدو شروع لي يحير كي ويا لي لو لا دنعبه مرمر او خلاف كي مادو سيدا درتيد بان شقادة يدو ايوتا هي جوكتو يو وقت والبان ولا شقينا اي توسو تاي واتاي een mudan wasir kadib fadhiyowgi qabsomay 2015kii ee looga hadlay waaxda dhinaca ashuraadka waxa la dhaqaajiyay 16kii bishii December ee sanadkan kasoo gudubnay 2018 kulankii ugu horeeyay ee gudiga qaran ee xalinta khilaafaadka dhinaca ashuurta ee fiscalitega bal hawshaasi shaqo een sideeba ay loo dhaqaajinaya arintaasii ee inaad si balaadhan nooga xog waramto ayaan doonaynaa mudan wasir warunta weeyaan kulanadii lagu falanqeynayay xagga cashuuraadka ee ka dhacay wadankeena bishii June 2019kii codsi ka soo yeeray baa mushtariga wadanka ayaa ahaa waayabii bannaay tabaniyeen in la sameeyo hay'ad amba cid ku shaqo leh dhexdhexaadinta khilaafaadka amba xalinta khilaafaadka sidaa darteed fikr badan oo la isku daarsaday oo labada dhinacba aan ka shaqeynay in badan soo jiitamay iyay ka dhalatay inaa dhexdhexaadiyaha qaran loo dhiibo hawshaas kadib wuxuu hogaaminayaa dhexdhexaadiyaha qaran guddi isku dhafa oo ka kooban mas-uuliyiintii hay-adaha dowladda kuwa wasaaradeeda hoos yimaada iyo kuwa bayac mushtariga matalaya oo guriga dhaqaalaha iyo bayac mushtariga reer Jabuuti ay ku jiraan waxaa ka mid ah dadkaas dad oo khabiir ku ah xagga sharciga avokayaal avokaaba ku jira waxa kale oo ku jira kontaabla ku jira marka wax weeye guddi khibrada kala duwan leh oo si ay dhinac walba ama gees walba ay ka fadhi kalka ka fadhiistaan arrinkaas soo gudbin doonta sidii lagu xallin kari lahaa arrinta meesha la hor keenay markaas waa arrin aad iyo aad muhiim u ah waayo bayac mushtarigu amba maalqabeenadu waa dad maalkoogii horay dad wax soo saarka waddanka saf hore kaga jira shaqo abuurka safka hore kaga jira waqti ay dacwad iyo ismaandhaaf ay ku dhaafaan amba ay ku wareeraan ma hayaan waqti ay maxkamad hor joogaan ay ku daalaan ay danahooga ku sheegaan ma hayaan waddankuna uu u baahan yahay dadkaas inay waqtigooga siiyaan bayac mushtarigooga si ay midho uga dhalin lahaayeen annaku dowladduna ay cashuur ay uga qaadi lahayd cashuur wanaagsan oo waafiya iyaduna uga heli lahayd dee meeshii horumarkii waddankuba maalgelintii waddanka wixii ay dowladii ku shaqaynaysay iyo wixii ay dowladii ku diyaarin lahaydba mustaqbalka dee waxa ay gacantooda ku jirtaa ragga horay maalkooga marka si degdega si loogu xal loogu helo arrimahooga oo loo qanciyo marka ay khaldan yihiin marka laga garhayana loo sheego marka ay garta hayaana ay gartooda la siiyo ayaa guddidan loo sameeyay waayo haddii kale dee waxaa ka shaqaynaysa dowladdu ay diyaarinayso waa mustaqbalka maanta waa la joogaa waa runo arrimaha maanta jooga dowladdu inay xalliso ay ka shaqayso ay wax ka qabato oo waa meesha yaalla xag amni iyo xag waxbarasho iyo dhinac walba laakiin dowladdu haddana waxa ay ku mashquulsan tahay waa mustaqbalka
مالجلينتا مالجلينا العقبة وبانت مالجلين علوس أي دولة دسمه يسوع سدا بارر كذا كيسان دبلا حديث كذا كيسان كده هالرد سايو إسكالا وحبر الشدة جيل كذا لواتن كذا دبلا سنة يسوع سعد البيارش تيدو وح وبانت هاي العق العق تون الدولة دمال كلا كم سوق شاي وح كسوق شاي إنت هذا بدن وح كسوق شاي عشور عشور تنا وح لقى قاضو وعمل قبان مركب مال قبان ك إن للدريال كيسو يحنان ديسو يكورهين تيسو يدورش تيسو يحير كدبق ديسو ده دي وارين علوس وارين علوس ومال وين كغطاء للدولة ده حكومة ده يسياسة ده مدحوينها بقى مركز سيدة الدرتيت ايا المدياتير كا اما اللي يلوغو دهده ديها قران كاللوغو بيبي هاو شخصية ده او annagina aan garab joogno oo dhawixii asmaanaguna aan tabanayna aan horgeyno dhawixii ay qolada kale aan isku haynana aan horgeyno laakin arrin baan ka digayaa waxa weey inay noqonin hay'adasi meel awashada diidmo qayaxan oo aanu cashuur ma bixinayo in la tago waxa la tagayo waxa weey had gudub la tabanayo oo dawladda laga tabanayo hay'adaha cashuurta laga tabanayo laga cashuur dejinta ama heerasha xisaabta lagu dejinayo sida wax loo xisaabiyay waxa la cashuuray wuxuu yahay cadadkiisa wuxuu yahay halkuu ka yimiday waxa waxyaabaha weeye waxa la isku haysto in la tago ameesha laakin nin iska diidanba inuu anay cashuur laga ma qaadayo le ama iska dafirsan bo anuu waxan maba shaqeyn le leegu soo qoray sago xisaabtiisina ay hortaalo de waxyaabaha caanka aya kullayba gudidaas la sameeyay iyada jawaabta ka bixin doontay haddana waxa ila tahay aniga ina ninka dadka maal qabeenka anaka oo jecel oo dhowreyna oo waxyaabaha shoot muhiimada inta la eg ay dawladdu iyo qadarinta inta la eg aanu hayno ay dawladdu hayso inuu haddana wax safaada ama lese wax waqti lumina inuu ula tago oo isaguna waqtigiisa ku seego hay'adaha cashuurtana oo waqtigooda uu kaga hadleeyo marka waxa weeye wax laga shaqeynayo malqabeen iyo dadba hadafka koowaad wuxuu yahay horumarinta wadanka in asa loo ogaansanaado haddii ay dawladdu dakhligii ay amniga ku sugeysay maalgelinta ku sameynaysay ku diyaarinaysay jiilka soo socda ee waxbarashadoodii iyo waxoogii ay kursiintoodii ay ku sameynaysay caafimaadkoodii haddii lala gowdhoonto lama wada shaqeyn karay ka dhigan tahay wadankiina oo hagaldhacaya markaas hagaldhaca inaa laga ilaaliyo labada dhinacba malqabeen iyo dowladba waa wax meesha yaallo oo simida aan ugu wada sare joogsano weeyaan aad iyo aad baad umahadsan tahay mudane buudi axmed roble wasiirka miisaaniyadda oo isagu nooga warramayey howlahaasi culus ay ka wada shaqeeyaan xafiiska dhexdhexaadiyaha jamhuuriyadda iyo wasaaradda miisaaniyadda iyo sidoo kale waaxda dhinaca fiskaaliteega ama guddigaasi qaran ee xalinta khilaafaadka cashuuraadka oo iyada la dhaqaajiyey kana dhalatay fadhiyowgii looga hadlayay waaxda cashuuraadka ee 2015 qabsoomay mudane dhexdhexaadiye waad maqlaysay hadalkaasi wasiirka miisaaniyadda adigu sidee baad u aragtaa hawsha dhinaca guddiga qaran ee xalinta khilaafaadka cashuuraadka amba fiskaaliteega guddiga uu sheegaya boode waxa weeyaan waxaan u malaynayaa bishan naga tagtay waa 26-keed baa la sameeyay ahayd waxaa guddigan waxaa meel dhigay wasiirka boodi axmed roble iyo president chambre de commerce guddigan waxuu ka kooban yahay dad expero ka kooban yahay waxaa ku jira directeerkii domeinka siduu u sheegay directeerkii duwaankii directeerkii ambogi avocat baa ku jira dad commerçant baa ku jira markaan waxaan markii horena ayaa cadhi dacwadahan inta badan oo noo imanaysay annaga keliga baan isku rabbisha jirnay laakiin iminkan ayaa cadhi dadkan waa dad expero weeyaan
قف كستدد أو شقدو دا أي قرن يان ويان وحن رجنينا إنا يعدي أو رير جبوتنا يعدي بروبليم بدن أو وحالة بدن أو يكعبن إيان إنا أفدود دون تا شركة ودقن إن شاء الله واتها يا دبا إن هدي أن كيمنو إن واحدة سي فيسكاليتيغا وها حسيد مدن إن أي جرتو إن خلافية دا دنعا إن وراقها لسكو قبصدو أم بجوكوينكا إن واحدة دنعا دادهانينتا أم بمدياتور كهوشا سيقبطو وحوير شقدي وقبضن وميشا أنكو قبنو وحويان واجدا إيو وراقه shagada waxa yimaada labadii ki cabanay iyo ki dawladda laga cabanayna qald wal walaleeyahay qaladkii ki cabanay waxa weeyaan yaadi qofkii markuu marka la siiyo waxa la siiyo wax laga yiraaho titre provisoire ka waxa ku qoran saddex bilood dhexdeed waxad ku talagashay oo warqada lagu gusiyay wayna ku qabatid weeyaan warqada waxa ku qoran waxad ku qaban doonta baa ku qoran demeshi ad ku talagashay yaani oo warqada lagu gusiyay ruqsada lagu gusiyay inaan magasin d'alimentation ad ka furtid de addada meshi baba shaqi baburada lagu buuxiyo haddad ka sameeyay waa sharci laan ninkan waxa weeyaan qald baa ku jira qalad kale waxa weeyaan yaani muddo saddex bilood marka lagu siinayo siduu dhulka laga qaadanin yaani waxa weeyaan haduu waxad ku talagashay saddex bilood dhexdeed waxad ku talagashay haday ku noqo weydo yaani waxa weeyaan cala laqal haddaad ku noqotid qofkii warqadu ku siiyay atiraahid arrinta sidaan doonayo way noqon weyday cala laqal bili biri ama laba bilood ibiri meesha intu oran lah warqadii titre provisoire kan la siiyay jiibku iska gelinayay kulba shamiisku bedelayaan jiibku isugu gelinayay yacni muddo 10 sanadood dad baa jira muddo 10 sanadood 15 sanadood titre foncier baan haysanna bay ku leeyahay maalintii laga qaado maalinta weeyaan wuxuu maalintu cabanayay wuxuu leeyahay dhulkaana laha qof kale la siiyay imika itinite biblique wax laga yiraahdo jirta meeshii la siiyay haduu qasb biyo hadday marayso haduu maison de jeune laga dhisayo haduu dakhtar laga dhisayo haduu iskool laga dhisayo dawladda ninki sharcigiisa haduu ku jirana waxa weeyaan tira meel kale ka siisa laakiin waxa weeyaan warqadi ani titre provisoire baan haystayo 10 sanadood dabadeedna waan dhisi doona yaani marka liga qaadana waan ooy doonana tan waxa weeyaan waa qaladkii ay leeyihiin dadkii abanay xaqii dawladda noqoto xaqii dawladda hadda laga hadlo waxa weeyaan midna waa qalad qofkii markuu meel ibsado yaani oo haysto markaan mid kala jirta kan titre provisoire marka laga tago waxa titre definitive qofkii hadduu haysto xitaa hadduu ku dhisi waayo meesha uu ku talagalay ala laqal ambo buu bixiyaa ambo inuu bixiyana ma doonayo meesha inuu ka kacma doonayo laakiin maalintii la arko inuu qof kale la siiyo maalintu cabanayo waa maalinta markaan xaqii dawladda waxa weeyaan marmar waxay dhacdaa qof oo teeraanka la siiyay oo qof kale inuu meesha ku dago oo warqa haysanin markaan waxa weeyaan dawladda waxa ugu waajib yacni haddoo iibinayso meesha waa inaan ka iibiso qofkii warqadda haysta haduu yacni bahalkan itinite biblik haddaa loo doonayana yacni waxa weeyaan meesha qofki waa ina laga qaado oo laakiin qofkii xaqu leh meel kale ina la siiyo weeyaan laakiin yacni baatil waxa weeyaan yacni qofki sharci la-aan meel anigaan iska iibsaday oo ambo aan ka bixiyo inuu qof kale qasab inuu meesha ku dago markuu ku dago ina laga aamuso tan waa qalad warqaha haddaan u soo noqonnana waraaqaha waxa weeyaan inta badan dad badan oo gobollada ka yimaada gobollada waxay sameeyaan 2500 qofkii waa laga qaada taswiiraha waa laga qaada
بهل قعمها ولا قدقة وحلسية ورقد يربع اللسية وحلقالي يهي تبان عشو دبديد أما لباتان عشو دبديد سيرفيس بوبيلاسيون غا تقيو ورقد سيرفيس بوبيلاسيون اللغو السين دون نينك ويماد ويماني وحي دعي كريسان نينك نولينا حيسانين باي دعي كريس هدو ما لنتنا الرنتيس هدو ودامان ويدونا ميلو سيحنين إنو حيسان دعي كريس سيرفيس بوبيلاسيون ماركو يمادو سيدا دو راكتين سيرفيس بوبيلاسيون مالين كستشان بقولو قف باجوغ ماشا وحي دعي كريسا مالين تي ماشا وطاقنا إنو قف الله دلو إنو ويا لغايابا ماركا لبعشو صدعشو ماركو كسوان نقضو و إسديدان أما لغاييراهو لغو ما سودر ورقاد دادا أنك دعوات باي نو قران دعوات دا ماركا نو قران اي نو يمادان أنك وحا لحرنا ديستريج ديستريج قال لغا حباني وحانو رنين ور قفكي لعكتا واللغا قادي تصويرها واللغا قادي قعمها واللغا سميي ورقها تراهين وان صغدرني اوه ميشا لغو ما هايي يعني قولدان البوبيلاسيون ما هايينو ايليي هنا يعني رفيرانس اد كدرت ورقدا نسي أنك انتقدون نبوبيلاسيون رفيرانس هداينو سو تبيان أنك ديركتر دي بوبيلاسيون ونقرنا ما ونتقنا دا وحلا سو تبيي هدايتا يعني وحاويان ورقدان والله هلي الريموكا ليه دا جرتا وحاويان وبزاد دا ليرادا ديباتا حوغلي أي كوكول أي لكول ما وحاويان قف رير جبوتي وحو ورسانية أبربو قرسانية أما أجنبيد أما يدا رير جبوتي لكن يعني وحي دعي كريسا كار إنا حيسنين دولد دا وحي تي يعني قف كستا ورير هد قف كستا ورير جبوتي يعني إلى لحي إلى لحي يتبنجير سو إسكولين وبرتما القف كان وحويا دخترك وكودش أكتنسانس بولية إسكول كودغانية ما لنتي دوني إجزما إنو مرو أما ما لنتي إسكول كيسو دميستو وشقدو دوني وحلقا يراها كار كاغا إيو كار كي هو يو يباك مالي بو كولي هو يو كار مالي هاي مركان المهن جبوتي وكودش سوما واحد دم أولي هاي مجرد واحد دم أولي هاي منجرد الرنتان مركو مقلي سيدا سنة دي هوري مدحوينها ميزون دي بحل كورنيش دلي رادو ولكل مي دلي رادو ديباتدو أو حيساتنا الرنتا وأوشيغن وقو جران بقولي يليح دان قف مالينتا الوزير كي بحل دلي رادو بولها دليهد وحو يري بلدتكم دوسيوغو إسو تبي بالاير مدحوينها اللو تبيي داتكم لدان ورقها واللسي مركان يعني أنا وحان ملينا يا كلي حل كلي الله هلي كري وحويان أنا وحان حسوستا وحان هانجري دختر بن هانجري وبخو بن جوج جري دكتور الله يرحمه ما أنت ميل في عمو جو ودي علي عري الله رنيس ديرك بحالك ديركتر علي عري علي عري ها ديركتر سيرفيس بوبيلاسيون بو مركان كوميسيردي وديستريغا دا جوغا dossiergi dadka meesha oo ku dagan meesha dossiergooga way sameen jireen ali arre iyo ekibkiisa way iman jireen district kasta way iman jireen calaashan laba ciso calaashan saddex ciso way iman jireen markaan kaarkii dadkii xaq u leh oo condition ga buuxiyana waraqahooga surplus ba la siin jiray laakiin yaadi eeb ka dibaatada waxa weeyaan district gan dossier district ga laga soo diray kuwan ma soo dirayaan كون ما هلين بايليهن كون وان صدرنا بايليهن تتكتن وحويا دبا تحوق لحوق لأي كو هيسا شعبك واتاي وحا هدبا سيدو كلي ان خطك تلفون كا ان كوري سني دونا قار كمد مزوليين تا وحياها قار كا لولي هاي يدا او قدقة قران حالين تا خلافات كا عشورات كا ay qayb ka noqdeen sidoo kale waxyaha dhinaca gaarka luulayay hadaba waxa khadka telefoonka ku jira xogeyaha koobaad chambre de commerce ga amarugta qaran amarugta ganacsiga ee Djibouti oo ah mudane Saciid Maxamuud Deil Waaysa Saciid Maxamuud Deil Waays ku soo dhawow barnaamijka hanaqaadka markii hore
maadsantahay mustafa een waa tahay mudane saciid maxamuud deel wacays waa tahay xogeyaha koobaad ee rugta ganacsiga ee jabuuti waxaana sidoo kale ka mid ahayd mas-uuliyiintii rugta ganacsiga ee jabuuti ee ka qayb qaatay fadhigii lagu dhaqaajinayay guddiga qaran ee xalinta khilaafaadka cashuuraadka ee fiskaaliteega idinku haddii aad tihiin waaxyihii gaarka loo leeyahay sidee baad uga faa'iidaysanaysaan guddigaasi qaran amba maxaa ay tahay waxyaabaha idinku aad ka faa'iidaysanaysaan waaxyaha gaarka loo leeyahay dhinaca fiskaaliteega waad mahadsantahay mustafe horta waxaan salaamayaa doctor qasim oo mediatorka wasaaradda gudiga oo noo madaxa guddidaa la sameeyey madaxweynuhu sameeyey u madaxa waa tallaabo fiican tallaabada la sameeyey guddidaa la sameeyey waayo waxaan anagu mushaarka markaan nahay waxaa jirta markay laisfahmi waayo administrationga inaad dee wax kala gura la waayo shicibkii iyo administrationgii fiscaalka marka anagu halkaa baan kasoo galanayo dee ontonka technician anigu waa kasoo shaqeyn jiray cashuuraadka halkaa baan kasoo galayaa oon ka matalayaa dee bayac mushaarka oon dee filekii anagi iyo qolooyinka kale loo soo doortayba dee guddida ku jirta inaan dee isla akhrino duusiyayaashii oon dee markaa kii anugu kala garqaadno dadkii hadday wixii ninka contribuka la yihahdo wuxuu dee xeer u leeyahay dee xeerkiisiinaa loo ego hadday dee dowladdu ku joogtana dee dowladda ku joogto ninkan idhahna de warde lacagtii waa lagu leeyahay inaga bixi wixii sharciga halkaa baan kasoo galayna anagu shomre commerce haddaan nahay waa tahay sidoo kale mudane saciid maxamuud deel wacays adigoo ah xogeyaha koowaad ee rugta ganacsiga ah ee chambre de commerce-ga ee jabuuti maxaa ay tahay qorshaha idin yaalla sidii aad idinku aad ula shaqayn lahaydeen waaxyaha dhinaca dowladda ee secteur publiga secteur publiga waxaan ula shaqaynaynaa anagu dee waxaa jira laba pouvoir waxa lahahda anagu pouvoir economic baa lahahda bacay mushtarka iyo pouvoir kii kale dowladda marka waa laba kun iyo afar iyo tobanka oo kii madaxweynuhu noo furay waxa la yhahdo dialog public privé waxa la yhahdo wada hadal ina la wada hadlo markii dee wadan waxaan wada soconaa wax qulataan usoconaa in wadankeenu hore u maro hadduu dee inuu hore umara la doonayna waa inuu bayac mushtarku iyo laga sugay inuu isagu shaqeeyo oo dowladdii bayac mushtarku gargaaro ay dowladduna iyaano wixii sharciga marka la samaynayo lala ega dee chambre de commerce-kii oo lagu heshiiyo xeerkii wixii dee u fiican waddanka dhibaateynayn bayac mushtarkii dowladdiina wax ka goynayn marka waa sweet key un waxaan wadno dee guddidna loo sameeyey inaad dee dadkii laisku soo dhaweeyey hadduu ala idhaahdo wixii intii la kala cadhoon lahaa sii kala jeesan lahaa das islaam nahay inaan la wada hadlo wixii dee ninkii xeerku ku dee lagaa loo laga qabto ka kale aad iyo aad baad u mahadsan tahay mudane saciid maxamuud deyl wacays oo ah xogeyaha koobaad ee rugta ganacsiga ee jabuuti ama premier secretaireka chambre de commerce-ga jabuuti oo isagu nooga warbixinayay kaalinta ay kasoo galaan waaxda gaarka loo leeyahay guddiga qaran ee xalinta khilaafaadka cashuuraadka ee fiskaaliteega doctor qasim adiga oo ah dhexdhexaadyaha jamhuuriyadda ama mediatoreka waaxyaha gaarka loo leeyahay amba secteur privégu waxay qayb ka noqdeen guddigaasi qaran ee xalinta khilaafaadka cashuuraadka ay ha siduu sheegay waa komiteegan bay ku jiraan ibik ahaan yacni annaga wax dacwad uu xaggii baalkan minister chambre de commerce uu ka yimidee oo weli noo yaallana mana jirto laanna waxa weeyaan taban cisho horteed weeyaan wixii komisiyongana la fariisiiyey laakiin sidaan u sheegay waxa weeyaan dadkan komisiyon oo ku jira waa dad furfuro weeyaan waa dad shaqadoodaa garanaya weeyaan waa dad oo sharciga garanaya weeyaan markaan yacni dacwadahu xaggii ganacsiga iyo meelaha uu ka yimaadana yacni waxaan hubaa inaan yacni meel fiican inaan ka gaari doonaa
oo laano dadkan komite uu ku jirana waa dad oo shaqadooda garanayo weeyaan waa tahay waxaan ku sii siqaynaa qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka hanaqaadka oo aan kaga xog waramayno waaxdaasi dhinaca dhexdhexaadiyaha jamhuuriyadda ama mediatuurka oo marti sharafka koobaadna inoo yahay dhexdhexaadiyaha jamhuuriyadda dr qaasim isaaq cusmaan mudane dhexdhexaadiye maxaa haddaba aad baaq u diraysaa dadkayna daawanaya waaxyaha dhinaca dowladda kuwa gaarka loo leeyahay sidii mar kaste ay ugu dhagraaricin lahaayeen ugana cajiibi lahaayeen baaq kaste iyo garsoor kaste oo waaxda dhinaca dhexdhexaadinta aniga shicib weynaha waxaan ku rami lahaa waxaan oran lahaa waxaana horta yacni biroogan waa birooguga waa u furan tahay qof kasta wuu iman karay waxaan annaga yacni mustacid baan nahay qof kasta oo waxaan u qaban karayno inaan waxaan u qabannona mustacid baan nahay inaan waxaan u qaban karayno inaan u qabanno laakiin dadkii cabanaya waxaan ka codsanaynaa inaan yacni hanala yimaadaan wax macquul oo wax laga qaban karayo hanala yimaadaan baan leenahay kuwii aan laga cabanayana yacni waxaan leenahay yacni meesha annaga sharci ugu fiican baan leenahay laakiin waxa weeyaan sharcigan oo dowladdu meel dhigatay kii cabanayay iyo kii laga cabanayay sharcigan ha laga dambeeyo baan leenahay waa tahay waxaa haddaba sidoo kale khadka telefoonka noogu jira oo aan wax ka weydiini doonaa wada shaqaynta ka dhexaysa waaxda dhexdhexaadinta iyo sidoo kale dhinaca populationga agaasimaha guud ee xafiiska populationga mudane axmed cumar jaamac mudane agaasime ku soo dhowow marka hore barnaamijka hanaqaadka waan soo dhowow aan ku dhowyahay waa tahay axmed cumar jaamac waxaa tahay agaasimaha guud ee xafiiska populationga barnaamijka hanaqaadka maanta waxaan ku soo marti qaadnay mediateerka amba dhexdhexaadiyaha jamhuuriyadda dr qaasim isaaq cusmaan idinku haddii aad tihiin xafiiskii populationga amba madaxii xafiiska populationga sidee baad u wada shaqaysaan xafiiska populationga iyo dhexdhexaadiyaha jamhuuriyadda asalaamu calaykum horta waan ni wala salaamayaa mediateerka nila jooga na salaamayaa niyo journalistka nadhawna wareysanaya annaka iyo waxda mediateerka shaqo oo fiican baa naga dhexaysa maadaama dee shaqadeennu waxaan u qabanaa waa populationka weeyaan mediateerku wuxuu noo ciyaaraa dhexdhexaadinta maadaama ku dhexdhexaadinta dowladda iyo shicibka uu yahay marka cawashada waxa anaka na soo gaadhi waayo cawashada xaggeena nagaleh iyo xaggiisa u gudbiya marka de anaka nasoo gudbiya mediateerku u cawashada ka imanaysaa dadka reer jabuuti xagga warqadaha annagoo wala shaqaynayna dee wixii xal baan sala doodoonna oo sidaan wixii dadka u jawaabi hayn kasaba wixii xaqiisa soo wixii sawxi lahaa marka annaka wada shaqayn fiican u joogta waan naga dhexaysa annaka iyo mediateerka oo uu ku mahadsanahay sikasiduu noo gurb joogo annaka xagga diyaarashooga oo populationga waa ka waa tahay aada iyo aad baad u mahadsan tahay mudane axmed cumar jaamac agaasimaha guud ee xafiiska populationga oo noogu waramayay wada shaqaynta ka dhexaysa iyaka iyo xafiiska dhexdhexaadiyaha jamhuuriyadda ama mediateerka mudane dhexdhexaadiye waxa waa agaasimaha xafiiska populationga oo wada shaqayntiina ka hadlayay waa tahay waxa aan soo gaadhnay gebagabadii qayb barnaamijka ahnaqaadka fariin amba maxaa aad ku soo gabagabayn lahayd adiga oo fursadan ka faa'idaysanaya mudane dhexdhexaadiye waxaan ku gabagabayn lahaa waxaan oran lahaa horta reer jabuuti waxaan ku celin lahaa inaan sanadkan cusub oo aan ku jirno inaan noo noqdo sanad wanaagsan
oo san oo dul amaal le oo iyo oo mid midnimo iyo oo le dul gowdo horta reer Jabuuti wan u rajaynayna waxa kale aan leeyahay yacni reer Jabuuti sidaan u sheegay reer Jabuutina waxa weeyaan waa dad meel lagu dhageysto hadday helaan waxa weeyaan waa dad la fahmi karayo weeye markaana yacni inana maalintii ay ku yimaadaan hadduu maalinta aad qaabili weydadna waxay dhici karaysaa qofkii inuu shaqo u leeyahay ama inuu maqan yahay ama inuu heleeli waayo way dhici karaysa markaan yacni inuu yiraaho yacni waxa weeyaan kullo waa meel dowladeed oo waa dad amar la siiyey oo dad amar buu sugayey iyo waxana intay ka baxaan yacni horta wax nadiif oo la garanaya oo aan ka daafici karayna inaan nala yimaadaan baan leenahay biirooga inuu u furan tahayna waan u sheegayna yacni laakiin wax run oo laga hadli karaya hadhow annaga yacni ama iyaga ku ceeboobi doona wax jirin hadday la yimaadaan ama iyaga ku ceeboobi doona ama annaga waxaan ku ceeboobi doonaa inaan la yimaadaan maaha yacni waraqaha inoo soo waraqaha nala imanayaan kamaan yacni wax gaar oo biirooga dhexdood qofkii ka cabanayaan waxay iyaga isku yiraaheen annaga tan mana doonayno inaan ogaano mana doonayno inaan maqallo wii caayeyo sida buu iga yiri oo sida buu iga yiri tanna waa aanaga daayaan qofkii aanala yimaado wax dhibaatadii oo dowladdu uu ka cabanaya markuu waxaan ula yimaadona annaga meel kastaba inaan la tagno oo yacni oo ilaa intan arintiisa xal aan u helaynana yacni inaan u tagno mustaciid baan nahay waa tahay intaas ayaa ugu dambeysay barnaamijkii hanaqaadka waxaanu mahadnaqayaa cid kaste oo iyadu gacan ka geysatay habsabe u bixidda iyo soo diyaarinta barnaamijkanba waxaa sidoo kale aan guud ahaanba dadka reer Jabuuti aan mar kale ka leenahay sanad waxaanu wanaagsan sanadka cusub 2019 allaah inooga dhigo sanad barwaaqale oo waxaa sidoo kale aanu mahadnaqayaa kooxda igala soo shaqeysay soo diyaarinta barnaamijka farsamayaqaaniinta iyo sidoo kale wariye Naasir Ibraahim farsamayaqaaniinta istuudiyoga teenteega oo tan iyo intii aan barnaamijka ku jirnayba idinka iyo anakaba si toosa iskugu keen xidhayay barnaamijkan barnaamij lamida intaan ku kulmi doonno waxaan iska tagaynaa nabadgelyo iyo sanad wanaagsan.